عبد الملك بن سعود دور شرعي ويا ماري ما ترى عايه دات كان هو هوملس او لا ادري هو هوملس دات كان هو هوملس غوريه ملعتها اي سيحدان غوريه اي سيحدان ملعتها ايه مقروض كودو مقروض كودو غوير ما تبعسا مارغا تو كسو غلا لايف مارغا تو اما غراسيدو ايو لايف تا كسو غلا او سيحدا دوق بيغلو اول حاجه نوكا عمقيس ما كرو دوق بيغلو نعرض كو دحال دوق بيغلو مير ايدان ما ارت اسغلا اسغلا هو كسو غلا وارات وارات اديسيد وارات اديسيد لايف كسو غلا اسغلا لايف كسو غلا وارات اديسيد mid yar oo kala jiro leeyahay in deegaysu isaguna xajiyada aan oo kala qaada ee mareenka dalef ee kasoo gala war guriga kraysta guriga kraysta oo ciyaas ee gura oo mariya in mariya mayda dad caadi ah iska dhiga marka dadka caaye oo meel lagu soo gaarto la helo bustaani ba turta ku sidata bustaani ba turta ku sidata markaas dadka sharaf tare ee ka sharafta badan ee fanaaniinta caalamka oo dhan laga yaqaan oo xageeyse runta la idin sheegay weey runta in la idin sheegay weey ummada soomaaliyeed meel kasto ay joogan reer ka dhiglaayeen wareers tabaya wallah run tan iyo kuna ayo iguna saay ilaa walbadii ma jiraan shalayto nimaan dhawayto live ma ka baxay live samara ka baxay inaan ba markii dambe wax soo qortay committee aad baan salaamayaa ina soomaaliyeed oo walaash ee anuu hablaa ma maago mana caayo hablaa hablu hooyada kamida walaalahay ba kamida een haaskaya kamida ma aha hablaa markaa inaan caayo anoo hablaa ma caayo waxay soo qortay Ilyasow wallahi billahi ifkan ku nacay bay soo qortay anoo waxaan ugu jawaabay walaalo who cares who love you ek waa simple question hadana ay feegu nacabtay anoo kuma aqaano adiga ayaa gaana kuma jecel yahay anigu ay ku qasbin nacayb baa ek nacayb baa adiga nacabtay taa ku qasbin kuma aqaano isma aqaano kuma aqaano ama nacabow ama jecelow waa soo adiga howl adiga ku taala weey shaqada adiga ku taala aniga ila iiman aray ku nasan waxa leeyahay ay ku nasanina walaalaya ay ku nasanina arwo naayba dadka ku nastaan naayba in iska daayay mid kale dadkan marka live ka baxo dadka soo qoray soo qabay soo qabay ari soo qabay ari soo qabay ari soo qabay fulay ari soo qabay dadka live ka baxay weey saddex shaqor ama afar shaqor aan live ka baxay badawnimada iska daayay errors tabayaa hayrsta wayaa qofku inta kula hadlayo live wey live ta qofku maru ka baa waxa ku garanaysa halka ay calaamada live ta ku taala way babaysa ek halka calaamada live ta ku taala waa babaysa replay badan soo daareysa live marka ma waan baxay waan maqanahay guriga ay hadda doon gurdi aadna waa seexday soo qabo horumar hadda soo qabtay en inta kale aan rabo inaan idin yara hagaajiyo reer ma jidho waxa wey shalay tolamid baan soo sawiray wax ka soo qaaday shot screen ka soo qaaday page baa jiray ilaa Ilyas iga isbuuco page ka markuu qofka markuu u diro salaam aleekum hadaan xitaa page ka u dirti ribelay automatic computer ka dib ku soo celinay computer ku markaa wuxuu ugu celiyay message ka dirtay Ilyas iga isbuuco waan gaarsiin doonaa markuu soo galay isaga dib u soo taabi doona inta mar islaafsaday computer ka ku yiri isaaq laan baa walba tema qof baa tijiray ek awl bay isaaq laan baa tema qof jiraa muqaala reer muqaala reer muqaala war ma jiraa sidii gaadaa waxaan baran marka muujiga aad lumro bisalame kambuytarki kambuytarki aad aad lumro bisare sidii kala waxaan baran oo dadkan wax barna oo aqli baan leena sidii kala aqli baan leena haw ka dad aqli leeyso kambuytar aad ugu jawaabaysa kambuytar baad la jawaab aad tirsanaysaa kambuytar aad ku leeyin murqaan la saaqla ni door la waqaan muuter waxa la lumay saa waqaan muuter weey Ilyas iga soo waaka waan yeli door fadhiya waan yeli Ilyas iga soo waaka door fadhiya maanta la ifardi soo qabanay bonita walaad bugu saabaya bonita inaan fiican baa tawa bonita soo dhugu en meesha doonaan hablu ka soo jeedeen hablu shanta Soomaaliyeed meeshii doonaan daga soo jeedan hablu sharaf iyo karaam ay naga mudayeen hadaan lahayd reer Soomaaliye hablu sharaf iyo karaam ay naga mudayeen Axmed Umarow ma soo qabtaa wadiga la jeegan ay balsuq ninka ay jeegan la ma soo qabanay ninka ay jeegan la ma soo qabanaya waa soo qoraa ma haba isaaq ma haba Soomaaliland ma haba isaaq ma haba ha marka ka galay jeegan la waxan xaq aad galay
ما قبل سنة سيديا كم رضا قبل ليس هني يعني يملي هذه ولا دودي كو قبل كم رضا إيه وش قال سودو وين كورين أنا ما في سودو ريو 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 كم رضا ورتو وش قال ورتو كو قبل سودو سودا كان نسنا برعاء والله الربع هذا الثاء كم رضا سكو قبل تدر هرب بعاتي دمر هرب بعاتي هاي واحد هرب بعاتي كسر حال سيد سوية ولي يا مارد هرب بعاتي سوية كسر حال شيء هذا السلام أبوك هذا السلام السه هذا السلام أنا هذا السلام أنا قبرس شوكته قبرس وراي دقو فاروق عطيه ورسكت مرات تبي فاروق عطيه سيرو عطيه هو هذا دقو هذا السلام السه مركان لوك مركان مدك هذا شيء تاني هو هذا ليه سكوس بعوق صعب هذا شيء يا سيرو نمرة ما تساعي والله وردك هو وردك ده كورع إن كورع قال شجعان بادي سوق قرتي معي سو بلين كان شجعان تيوان كان ليه لدود يوم بعد دقو السلام السه أربوني تايد واحد نجى قبته واحد نجى قبته نمايو أري كأنه يقص عننا أري كأنه يقص عننا فنانك عوالي هذا اللي له عوالي هذا فنانك اللي له أف شيطان بكويس عوالي هذا عوالي هذا أف شيطان بكويس يا يا والله عوالي هذا واحد سنو أدو الله يبدأ كبغين تحت أف شيطان بكويس عوالي هذا إله يدو كبغين ولا يتح شيطان بكويس يا سلام وفرنسيس بكويس وإنجليزي بكويس وعن فرق كويس أورام كويس وصومالي كويس عاد كرب طرقها واحد أول آدم باع حارك من دبوق دي سمع النوع جرست وياهم واحد أول آدم أتباع حارك من دبوق دي جالسين بقول كرد بعد حارك كرد بعد حارك ريال أول آدم كتب هذا أول آدم وين فنان وين أول آدم وين فنان وين فنان صنط الصومالي ويسوي وي. een haduu yahay isaaqna boonitaay waxa weeye wala garoonayaashi wi ma aha qof caadi ma waxaan oqay doodban wadna doodban ku noo soo gareyna doodban doodban ku jira waxa rabaa maanta qof reer ma jidaa ma rabaa qof reer ma jidaa ma rabaa gacanta adaa soo taag intina kala wano maanta maanta ma rabo qof reer ma jidaa ayaa rabaa maanta inuu gacanta soo taago aan ka wada doodno arrinka iyo flagaadada dooda cawaal aadan ka taagin eeg إيران قوضون أي ربع مات مختار قوي واسو قرت ليلو ليلو وعدو مر خاتي هتة سوكرة أنا قو غير بروعان لي رجعي قو حماس سوكرة برا رسول قدو وين والله ليلو مقنود قو حوا سوكرة دوما هبلا هي أي سوكرة هبلا هي سوكرة رجع مكرة رجع مكرة نيك رجع ونيك يداو ورهد ورنيو سوكرة بيم كله جوه دي سوكرة أيان رجع لكن أنا قصر قرية دللو ناسا سمرد دللا داعي ويسكي دمر قصر مدين ما أنكلا هذا أركر أنا كرو أركر كتسك صحيح واحد شفته نين كلا إلى هو عيد تشوي تشوي كله يا دينو هذا عمر كاين كو يدين كو غير ما تشيلو نادت كعيدين وحلال دات كينا عيدين غير ما تشيلو أركر دمر دات كعيدين عيدين وحلال سوما وتين وحلال سوما يدك الحمدين وحلال نقول حمدينا يستبيع عينا ضد كذا ليه من عايس واحد وحوي صما إن مركاو حوي وحرار صما صما هذا كونوا هم اللي سكوا ضد كعاية إن قوي اللهين إن ورادات إن تسوق على لايف وراد تسوق على لايف وراد دعي هي دوكو بيقولوا ما تقولوا كريم ويدي إذا أنا أتولكاي أنا أتولكاي سأقول قرو بيكري ما تقصد أن تقولي قرو على لايف كريم يعني صاد isaa tolkay aniga aniga u jeeri meel kasto aan tago laa guriga dalay kareya oo laag ma isiin leeyahay warba kan jeeyd idinku wixiinan bila guriyaha guriyo kareya debal dadka meel ay soo fadhiisan lagu soo aago oo kareyo dadkan waraad waraad bay saaran yihiin waraad ma soo dhaxlayaan waraad maanu tuu arkay kiira dad geesoodo riixaya graasiyadii ka riixaya dhaqan xumada ka daawriyaa nayuu yoq dhaqan xumada ka daa دونالد ترامب وعصوار نركله وطن وطن كم حدث في الصومالي وعصوار غراسيا ده ريحيسة هاي ويجي وين هاي دواشتهم وحن معها النمي يا إن وحن قصعون إن أولا هذين يا رجيس بقول ده قصعون أولا هذين وحن لجارين العايو أما لا في لجاديو ده كبر مجدي ده أكيد متين هو يدي أكيد متين حاس كيس nin raga haaskiis in la caayo anuu waxaan u haystaa sharaf darro iyo karaamo darro marka ninka raga aad gaari wey haaskiis aad marka caayso
marka ninka ragga aad gaari weydii xaaskiisa inaad cayi waa mamnuuc, waa qof dumara, waa hooyo, gurigeediba joogtaa, gurigeediba hurdaa. Maxaa idinku kugu samaysa? Maxaad ka caayay? Maxaad ka caayay? Ma nin rag ahayn? Ninka ragga dumarka ma caayo, midda kale gabadhu marwa oo la qabo ma caayo. Ninka haddaad ishaysatiin idilay handicaab uu ahaa, idilay handicaab uu ahaa ilmaadeerada oo ragga dumarkooda qaa in caaye ay qabaan caaye iskalaajinaag buu leeyay, xaas buu leeyay, anuma caayay yadda xaaskiisa. Ma waaqaanba anu iskalaaji xaaskiisa maxaan ka caaya? Iskalaaji xaaskiisa maxaan ka caaya? Ma waaqaana baan ugu yahay waa gabadh masaakiinadooda gurigeeda ee fadhida. In la caayo waa ceeb weeye dumar. Haddaad nin ragati cawaalo ku ekow waa cawaalo maagood cawaalo caaye. Iskalaaji baan sheegaya, kan isku sheegada fanaanka waa fanaanka ugu dhaqanka xun leh ummadda soomaaliyeed inta ku haysta af soomaaliga. Wallaahi wa bilaahu talaahi iga qora shalay buu hargeysan yimi wadinkii arkayay ee wixii ka dhacay. Wuxuu isku diray xidigii gees ayuu isku dira, xidigii gees isku dira. War waxay siraatina soo gala, war waxay siraatina soo gala, war waxay siraat, war waxay war xaqiinkeeda shiinlaan, war xaqiinkeeda shiinlaan. War iskalaaji baynu ku dhex jiraa, ar iskalaaji baynu ar noo dhibburka ar saara mik mik. Wallahi waa ninkiin aan gelinay Ethiopia, Ethiopia waa ninkiin gelinay wallah ee aakhira ku dirnay. Haye iminkale Toronto yimi oo wuxuu rabaa fanaaniinta Toronto joogta ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee afka Soomaaliyeed ee ku heesa inuu caayo uu isku duro hore cawro. Subaliin halkan adigde soo qabe noo ansar saaxib weeye waxaw ma jooga ma jooga ma jooga ma jooga ma jooga saaxib ma jooga qofan guriga dadina ku soo qoraya ma jooga dhe arsaay u dhintay wariye warka u dhay en awale aad ninka la yidhaahdo ari soo qaba war aniga lama carayo kaaga yaro wariyaa imada kamarad ba haysta waa ari soo qabo kamaradna ma haysatid laakiin waxaad rabtaa inaan dadka caan agtooda kaaga dhiga soo maaha caan waan kaa dhigayaa braada suug suug caan baan kaa dhigayaa aan dadka ku baree ari soo qabo anu qofka cari soo qabo dhowr jeer de ku waa shaqo waa qof yar oo aan rabo de qof yar oo aan rabo hadhow tolay ilaahay jacaylkiisa intu luuqo ogolay meel arkeen dilay asiga isbaraan maanta leef ku wajigni soo ma bra waan ku sameeyay inta walla inta waan ku sameeyay maadaama inta aan iyo sharafnimaad ku leeyahay iyo karaamo ku sameeyay bra dhowri dhowri ku sameeyay soo taa gacanta en waxii saarta saaxib faysal waxii saarta yeesti cawaale aad u gabadhi soo qaaday. Haddaba dadka cawaale aadan caayaya gabadhiisa cawaale aadan gabadhiisa u jecel yihiin saar andi bija andi bija ee mabraat ninkii la yidhaahdo jeskalaajo gabadh baad qabtaa fanaan baad tahay haddana waad quraabataa maxaad u keeni weyday gabadhaada golaha maxaad u dhex keeni weyday heesa jacayla gabadhaada ee maxaad ku qaadi weyday maxaad gabadhaada ula ciyaari weyday deenta gacmaha qabtid sida cawaale aadan cawaale aadan gabadhiisa dadku farax waran gabadhaasa qaba waana jecel heesana wuu qaada qormada nolosha ee qormada qormada nolosha ayay heesta ugu fiican ee laba qof oo isqabaa isku qaadaan cawaale gabadhiisa dow qaaday cawaaleed barbar u dhacayo fatafata u dhacayo jacaylku hadduu wareero walaaltinimada ka wanaagsan waa heestiisa ugu fiican baa laygu yidhi iskalaaj. Jacaylku hadduu wareero walaaltinimada ka wanaagsan jacayl wareero diweligi waa tamad aragtay reer ma jidhay ma jacaylka ma jacaylka wareero baa nolosha waa dareemiga 2018 Tayl ka wareereba Soma awara aan saado ka wayn soo qabanaya haya saac awara aadan bal idin baraya maad wala digu suwaya ila ma dhageysa tiine artan ma hadbe tan ma tan ma wayda wayda awara aadan fardus allah allah oo fardus waxa kale aad soo qabay aad soo qabay wala fardus aad ku waxa dama soo qabtay wala sorry oo ka awaraad saaxib oo gabadhiisa dowesi wala wala shato dari la gaisa ikama kun paan samaye
وارمين مير مير غير ماتش داب المي ورماتي مير غير ماتش داب الحارة كورس كسو دلع هنا والله هذا الربع هو جاي بالجرب ودودو وضد كواح كوه يستين ما تلقى كوه في لجاتين ما تلقى كوه معي سين إيه تسوح عن الدين خلا ديهم إيه خلا ديهم ماذا سيمان بيدي؟ سيمان يسار ده سيمان وفرانسيس هو يسار يا أنو فرانسيس أنو فرانسيس كي وعكا غانا كوميت تابي كوميت تابي وانا غانا وانا غانا بونا ني وانا غانا شابونا ني أريد أن أقول لك بونا ني بونا ني سيمان وردت كاري إني معلم ده استعيس وقرية إني معلم باتيو كده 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 برضه شو دير ده جاي سيا سير مصطفى. نو وار ادي مبا تدخلني كوار لك وار كي وار دم مهم ده مهم هو ما بسوق تبي مهم هو ما بسوق تبي مهم بنك مودي بي ما عقوف دبر ستا ده بالقبض هو خلاص قبض مهم بنت كلامك عايز تهوى هو ما خلط ما مهم قبل الله بها قبل الله بينا قبل الله ترى ربعنا انا اظن انه قد ويست مهم ست مهم مهم قبل الله بها صدق كلامك خير سه يا قبصك مرده يسوق وعلي سوق وعلي سوق وهذا إن رقتك ده قبصو ولا قد قبصو قبته رقة قارب هذا قد ما دمرك مرد أركان قارب أساس بوش داية وش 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 مرك مرد ده قصو قرأي والله روح عند بوش داية سنة قد قرية قرية تك قرية تك تك قرية تك تك قرية با نقول رقة تك قرية يجازي een waan ku soconayna ninkii loo jiray walaalin fanaankiina ween ee sharaf leh een anuma rabo maanta inaan qofdu marada soo qabto marabo waayo qofdu marada ila doodada marabaan anu qofdu maro maanta uun halka ila doodada abba waa jidano abba waa ma jirtada aan qoro abba waa jirtada mana ma jirtaan qoro marabo deyan uu nimba rabaan nimba rabaan laba xiliyoodla asoo qabtaan rabaan laba xiliyoodla ba rabaa saaxib aragu waa inuu raaco walaalada maxaad garabtaan ummada Soomaaliyeed maxay idinka degli aaday Soomaaliland dhulka baad ku haysataan Soomaali weyn dadka dhibaatooyinka iyo qaraaca ka wada waa idinka daroodo weliba heerka heer istabaya tan daroodo run ma ahe daroodku ugaadeenku wada sharaf leh walaalka ay degan yihiin jaar baan dhulka kuma haysano waxba kuma haysano dhubaanta dhulka wada deganay sharaf iyo karaamo ku wada deganay warsingali ka daalig in wasoo kale heer bal yar hees tabayaa dhagahan bay istan dhagahan dhagahan bay istan dhagahan ayay isiteen bergan buu joogi ayay wanda kan dhagan kooda barta odayba jaarra ha dhibayaa anu dadka dhibayaa u noqana oday dhibayaa ba jaarra ha wallahi wa billahi wa tallahi wa as dhibayaa wa goor buu gabi meesha ku gabi isaa gabi laakiin cid ka ma garanayo oday iska miskiin oo haddii ina layaal u ha odaygii soo qadada tagay ba waxa arkay gabadh gabadhiisi iyo dumar kale oo dayslaynay dhageysatay sheekada ilaahay bay ku dheeriyay gabadhiisi iyo waxa arkay yana kale oo dayslaynay uu yaabay dhagaxaan bu soo rusado wallah wallahi wa billahi wa tallah dhagaxaan bu soo rusado macwiis bista macwiis tu dhagaxaanta ku soo rusado halka ku soo rusado dumarkii gabadhiisa isleenay oo jaar kaayay in bulshii tabay nacla biin ku yare warba wad markii qabad warka brr nacal qor wadagina idinku weey amraa ku arkay anuu dhabaya dumarkii jaar kaayay tamid buu dakhray mid buu bataa ku halka qadaad ku deeyay ku soo laa walaa dakhay wadag wala soo qabtay saldhiga tuwala la keenay saldhiga tuwali qofii garanaya dad garanaya iskuulka ka soo baxayna waa Sheikh Ibrahim saldhiga tuwala oo ka dambeeya sendiga thuwala ee la keenay war maxaa ku kalifay la deeyay telefoon macluud iyo macluud qoraa duur bay islaaynaa
بحاك وكلي فين دمرك إلى نسيت أنت كلام الكلية دبوي دبوي قروي وسعادي بوي قروي وسعادي فلاسية قروي قرنية وسعادي بوي بوي برعمي عادي هاي بوي بوي فريسان لكم ربعة دوس وعاس وع لكن كم الصواري جوا القارة نعم تماما لكن كم الصواري جوا القارة نعم ماها كم هذا قبصو كايسة بوري قد قصو ما أنا فريسان يا ده لكن مرة كم هذا ما كان سرالو إلا شيء دو هلا إلا شيء تمين إلا شيء تسيد دقيقة معلق عشونا تسيد دقيقة سوكو سوكا دم سوكو سوكا أبلي أبلي هو هاد دماشي أمد أمد دخربا هبلي دماشي لا هو هذا من دخريبة ما نقول صورنا أنا كمرك تبيعي هذا الحمد لله وين يعني ده كده سد بعرتين ده كرامة ده يشرب طلع لا هي بده سي هي بده وسي هنا جالس كده سد بعرتين وعوي وكان تركيني وين يعني هذا كان كيني وين وقت وقت سما وهذا كان كيني وده يبقى ويمي وده يكلا تشيله ليه أو تشيل كذا وده يبقى تشيله ليه أو تشيل كذا وده قاس بودين تيلا يوم عريستو وو mid kale dhabay aan noo yimid dhabay aan ku noo yimid markuu noo yimid sida ay dhaqanka qofku markuu martiye uu ku soo booqdo neef aariya loo qala guri baa la dejiyay halkaas la fadhiisiyay shaahiba loo kariyay odag yar heerka lahayd oo ogeyaba dumarkii ku dhinaa neef aariya in soo qabtay buu neef aariya qalo en noo soo saar haraga noo keenay okay odag odag oo fadhiyo sax ciyaaray odag dhabay aad ay warbow magaca suudiya هسي وربو ما قال يسير ها وش أبو واحد كويدي ما قال يسير ها سي وربو وربو وأرجعي أرجعي أرجعي تمر كنو قال ما تبغى تام بو بو أرجعي تمر كنو قال ما تبغى تام وده جاء هو جاء تبغى محيو كشوابي إلى نيك أنا تمر كيو بهدي لي يا سما وده كان ما تشيله يا دبي عاد تمر كيو بهدي لي يا سماري يا دبي بهدي لي يا دبي هذا بقى ده يعني هو جاء عن حكمة ده يا سماري يا رجل ما أكاد كان محيو كشوابي dagaayste wuxuu ku jawaabay warbow anaku hablahayagu adeegay noo qalaan waanu cunnaa because anaka hablahayagu way xalaalaysan yihiin eeg sax muayil isaga macal hablihiisa muayil eeg isaga macal hablihiisa muayil laakiin wuxuu anaka adeegay hablahayagu qalaan waanu cunnaa way anaga hablahayagu way xalaalaysan yihiin aday ku talaatay hablahayagu hablihiisa way xalaalaysan yihiin dad yarii qaar adu cunnde ana waanu cunnaa ايه مركا وكا ايه هو يا شي لا ايو نحريسو دي شيد خلقلو شيد خلقلو وده يوه بلاي وده يبلاي ابو ها جيل انجيل غاد جيل غاد بو ها جيل غاد قم مخدقين دبايا ايه وحا مالك تدعو كدري جرشان اما اللي عبو كدري جرى والله لا ايو نحريس اوه وي مركا وكا ايه افصو مالك مير دوالي دين كيني صح واسكا صورو رايسان دد با صورو رايما نيسان دريو اوين با صورو رايما نيسان اوك معسومي وانا فاريا كو غاي maxaa ka gelay neefaariga ama naga qasho ama isagu aqalo cunde neefaariga de suudaan cunde ila wal uu keenay maad iibsan marti baa tahay marti ka dhaqan xunno jirto marti ka dhaqan xunno jirto wallahi marti ka dhaqan xunno jirto neefaariga da loo qalaya waa loo soo karinaya waa loo keenaya waa xayiraan laba kaba wadde kala kaanu sitaa laba kaba kala kaanu sitaa neefaar wadde loo soo qalaya markii dhamaan deynta ugu jeeb inta ka ugu gura wax cunto aru intaan hor jidka dadku si marniyo hor nabad galiyo meel aan reer madagni nabad galiyo saar waro soo saar marka ayso alla yaabina dadkan ka go'do tooka iso dadkan ka go'do waka alla yaabina heesta bayaacba la yiraa ummadii ilaahay waxay ugu hareen ummadii ilaahay waxay ugu hareen ummadii ilaahay waxay ugu hareen waxay ugu hareen qof meeriyay قف أم بيرينيا قف أم بيرينيا ده قف إرينيا كورن قف إرينيا يوم قف أم بيرينيا نت شرير ما أرد نت شرير وان ما مدا عاصم كله وب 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 راح تفسو أول دك بقوله بدل دك بقوله وده عود دوارا وارا دوله عود دوارا ما
waa soo qoray hablahow hablahow idigu samurada waxaad ku qori kartid waad ku qoraysaan samurada waxaad ku qori kartid hablahow waad ku qoraysaan idinku hablahow tin free bet waxaad doontid inta ku soo qora idinku dumar bet laakiin ragga sheegaya ragga ragga qaar baa waxay jiraan sida dumarkay samurada taas dabaa arba oo naasa la dhacan ba ba no no you are man motherfucker nimba naasa meli nimba tilisna meli hidi ليس بقاطع كروسوكا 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 هلو لي اصبر عليك سلامه الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كوسر بلاي حبي يا اصبر حبي ماي لوف ماي لوف اكبر اكبر ابو حمو ما سو قراعي كتابين كي حتى ان ما انت شعلك الدونك بلا قرا لغه حبيبي يور ما في عاد حبيبي سيت والله برعه سيت هاي قبل في عيني كورن نينكي فنانك هاي عوالاد بلا كو دغين يحي ما حد كلي هاي عوالاد ندير بول لام باهي سد عوالاد ما حد يمرك يا ما حد waagartay awala aadan fanaanka awala aadan bal ku dhageeyay maxaad kale yaday qowsare dadka ku dareysa fanaanku weyna may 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 ayaanay waan ku sii maalay soo qoray yanda suuran yanda deska masakiina weey imka qaar ba caayay qaar ba caayay waxaan wasaaysaa waan dhika way walaantay war maxay diga galay ama walaato ama hanusnaato wayna soomaaliyeed ya masakiina weey wa walaashay kale wa hooyaday kale ragalalay tuma ragalamaaga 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 saahib laakin qof dumara waxba lagu muuday sax waa laga dul booda waa laga dul booda waa laga dul booda because wa walaashay kale wa hooyaday kale wa haaska waarkaani waarkiini maalin ma soo qabtay aflagaadada duugana bay dawgeystay reer majid reer majid ay iyo aflagaadada duugana dawgeystay kabadaa iska masakiinta aan wan soo qabanaya waxaan rabaa maanta inaan soo qabto waan rabaa reer majid reer majid suurada iska daayay suurada iska daayay ay soo qabto gacanta ay soo taagto reer majid oo nin maanta nin maanta nin deesa soo saara nin iyo waaweyn oo aniga doodo maanta waa su'aalka aad u yaba naga fadhi adigu naga fadhi adiga isku wado sulda fadhi fadhi sulda adigu fadhi sulda mid baan maanta ku soo leeyay mid baan maanta kaliya adiga ka baxaya warta nin kala deeday soo qabo nin baan rabaa hadal adag baan rabaa nin hadal adag nin hadal adag baan rabaa anigu hadal adag asadu markaa dadan suuroon السلام عليكم ولا علينا ولا علينا ما تقانا ولا علينا كما قانسا هاي كما رضو هل سؤال بنكو يديني هل سؤال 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 بنكو يديني ايجا شو انو سياسينا كومي تشيرو فكرة خلدنا ما قبت هل سؤال بان ما انت دونسو تشيدين انكو يديو انو دادك اريحونا مرده قف ولالكينا marte aruxna oo ku idiiniye in horta awala aadan waxa lagu la dhaqmay waa khald waan ka xunahay Soomaali oo dhanbaana ka raali gelin soo umada Soomaaliyeed meel walba joogto dil iyo dibad waa ka xunahay waana kula qabnaa fikirka laakin adiga su'aal qaba in aan ku diyaar aniga anigu waxaan ahay nin Soomaaliya haye dema maati ma Soomaali weyn oo Muqdisho degantay si waxa degantay Gudlaan waayo waayo waxa leeyin dilic jiro balleedii meel Soomaali la taay xagaatay de ha macnihi ma qabiil ahaan baad ii wareysanaysa ma qabiil ahaan baad kugu sheega dabilkaaga dimaad baraba walaalo dowlada Soomaaliya way badan yihiin dowlada Soomaaliya way lix dowlad baad degan jiraa Soomaaliya sigis dowlad baad degan jiraa xagga waxa ka jira
galmudug hirshabeelle soomaaliya buundland keeba noo dowlad badan fikrada kula ma qabo laakiin anagu okay adigu waxaad gaad gobolkeenad way laakiin meeshan ku dhisi weydii meeshan ku dhisi weydii markaa okay okay aan qoro la saanood baan ku dhisay in kala wad joogtaa ma hadda ma joogo hagaa joogtaa hada mareekin kan joogaa laakiin markaas laakiin markaa la saanood joogtay destis somaliland rabaa ma aha nin adeere ha igu qasbin anigu aragtidaada Somaliland weey Somaliland weey calanka uu ka taagan yahay waa si caadi mucaaradka waa naqaanaa markii durbaadka tii maadaas ka mucaaradaan ku soo xawalaa in maxad kale ay soo baxay aragtidaada kama soo horjeedo qofka bilaadinka aragti buu leeyahay moogtay good good was sudan daab ka soo horjeedo adoo Somali weyn daamisan tahay inuu waa ka yahay sharaf iyo karaam ku haya horo soo xawalaa ha dhankaas siyaasadda iniga arinta Soomaaliland boo soo laabanayaa een had ariyad ariyad ka dhawaajisan ku waxa dhahday een magaca ragacayi oo macni hada dhaleecaynta inuu wada jeedino waxaad ku tilmaamaysaa magaca daarood Soomaada kan ma daarood ma daaroodan ma waxa leeyahay heestaya daarood magaca ma leeyahay oo daarood magaca ma leeyahay daarood baa leeyahay Soomaa haye daarood baa leeyahay Soomaa laakiin heestaya waay ma taqaana daawadu heestaya tuu magaciidiini 19 kii samaysateen isla faabireen heestaya waxa weeye waa dabiil kale oo saamin dabiil kale oo meel daga oo umada ilaahay irki ku haysta buugay ku haysta heesi ku haysta haye markaa waa dabiil kaasa heestaya ila daarood ma daarood waxa kamida dubaanka kamida adigu sabigaan emati adiga laftigaagu hadda markii aad sheegisay Soomaalinimo cawaalo uma difaacisid sababtoo ah waxaad ugu difaacayna waxa dhahday awugi isba meel ku daasano waa isla dhalanayo diroo dhan ha kaceeno cawaalaha u istaageen baad dhahday haa sugrimisi imigaa ugu xilliyay labaad ma ku xilliyay dhagaag yar ma ahay waxaan leeyahay dir meel kasta ay joogan cawaaladan agrab istaageen waayo aad baa xagga keentay waxaan daarooday horta daarood waa jira ma daro bog ma yuu jira walaal macaan nasabad taariikh daaroodi sheek daaroodi laa turkiga gale nin daaroodan hay taariikh ma jira maxal dhaha dad maxad gabdhihiina daaroodi ma jiro ugaadeen dubahante en warsangeli waa wax soo kale waa chaaba chaaba waa tiin wada ciyaaray oo kubad soo galay ama ma garan loo dhibeen loo ciyaara waa chaaba chaaba tiin waa jira ma saa waa dadka Soomaaliye wadad weeye meel wadiga anigu ciise inaan waanay waxaan kugu cadeynaya awoogi baad dadka meel aan ku haasan dadii ku laysan yihiin doorta cadeynmad iska meel bay ku haasan yihiin bay arkay tumarka ma cadeynta ma laba qabriyo la iska soo dul aasay baan noqonaysa ha waayo labadan oo walaalaha hayeen wadanka diinta barayay idinka hadda diinta idin barayay oo socday hayo dadka Soomaa isaaq baad iska diinta bariyay ha umeesha la dhigi jir waashu in caydida laga munuco Soomaaheen kamarada laakiin waxa yar jecelaa in yar inaad kamarada waa yar shidib ma usbur baa wajiga ku yar marsan waa haduu usbur wajiga ku marsan yahay caadi qaraa la noqon ma usbur ima marsanay dhaqan iyo caadina uma lihine inaadeer yaadaa maxaa dhacay way kamarada maxaa u shidi weeydi ilaa ragaa tahay siiro waliba dad sharaf leh deew hadlaynaa dismacaayno anu kuma ay way nin dambi fiican baa tawo waa badawdiiba ya nin kan fiican dhow baa tii kamarada maad yar maad nagu yar xadi sulda iyo qul madow baan ku jiraa walaal biin ku shigmay qof bal madow leed kan xoga ha biin ku ma shiga meel madow baan ku jiraa qofna wuu ila hurda leedkaas okay waa wax soo naxsi iyo kulli dhalinyar yaraana waa tahay anu dhalinyarta waa taageeraa waxaan kuleeyay sulda waxaan kuleeyay dadka caayay cawaalaha caayay oo dadka deen laga qabtay inta qof dhaleecaynayso inaad sidaad u dhaleecayso oo kugu taageersanay laakiin inaad si qabiil oo macni aad u taageerto oo qabiil ahaan aad u dhahdo macni sidaa loo sameeyo oo macnihi qabiil ahaan macni cawaalo loo taageero waxa ka wanaagsan Soomaaliya waxay leedahay madaxweynayaal badan bay leedahay madaxweynayaal badan taageerta aniga anu hal madaxweynaan leeyahay waana farmaajo good isir wasaaray guud waa dadka dawladda daro Soomaa daro nimo uma taageero
aan ku sheegay su'aal baan ka qanciyay waa qabiil limay sida taas sida ta anaa leerka wa taagtay daana leerkay soomaa taaga gudub demay su'aal baad u diisay horta mid baa ku sheegay anaa online ismaaciil umar geelan taageera amad online ninka taageera amad online dib leh kan dad taageera oo ka qaadan lahaa saay dawadun waxa weyn kala ma lahayn sayda qaadatay aan sayda ayaan qaadan weyn wadanku madaxweyne kala ma lahayn hada taageero qofka bilaa aniga wadanku wadan ka hadlay su'aal ila ma ka hadlay sam sam ka hadlay sadda soomaali ya misumeel lama kala dadan Soomaali niyo aniga su'aal baan ku sheegay cilmiyeysan baan kaaga jawaabiyaa waan horta waxba sheegay wadanka ka hadlaysa ma Soomaaliya ma Soomaali lan qodob kaaga jawaab te Soomaaliya ka hadlay anigu hadaan baa sheegay waxa weeye su'aal lan ma dirawishayn aan dirawish ayo degan ma sidii Ingiriis ama Italiyaani oo Ingiriis kale indul baan tala degan ma degan dadkii ma fiin ma to bila aqliye aw wax wuxuu aaday raliyaasha iyo wayaasha la dirawish baanay isii lawnaad ku faantid ila degalamayeen ma ingiriis idin sa talyaani ingiriis wala degalamayeen okay what the fuck waxa marka talyaaniga iyo waxaan aaminsantay dawlan macan way waqti si aan kaaga jawaabey adigina waxba ay weydiinaysaa ana wax soo saway taariikhda dabta markii uu ka hadlayno maalintii uu koonfur raadinay horta diye wa ka musayay horta isu dahal horta daal oo tuu miskil daal dadale weydii labaatan iyo toddoba sano jira labaatan iyo toddoba sano ha ma wallahi ba ilaahay ugu ogyahay gurkusa inaadir maalintii aynu Soomaaliya inuu xurriyada qaadanay ee calanka la dhahay hal qaado baasha laga turo saddexda hal daba galo hal raaco ee shirka reer Waqooyi isku yimaadiyadan qabiil jirin ee golaha la soo fariistay ee la dhahay Soomaaliyo raacna halkaas aan tagina waa ugu dirdaarinkii la tawar aynu inuu dhisno aynin aadino dad markaas ee Soomaali aynu wadaagne laakiin dhaqanayno markaa qoonno dadku daaladin iyo sida loo wada sheekaysan iyo fikradani waxa ma jirin inaga daaya degu aan leedahay lagu tigi Soomaaliya oo xamar lagu tigi garaadka dhulbaahinta garaadooduna wakiilaha ka jooga Soomaali garan shanti Soomaali ana raadinaya dhahday waa tagtay soo garmiisi Soomaali markaas ay israacday oo dawlad ay dhisatay oo sida ay ku tagtay marka su'aashu meesha taalo waxay tahay dalkan uu burburay si walba ku burburo xuquuq walba laga kala xukun militar lagu qabto cadaadis badan haymaad dhibaato badan dadka waqooyi loo geysto ciidankii dawladdu habaxeen oo dhul harushayeen maanta ha dhimaato dibku weyn wada gaaray laakiin maanta dadka Soomaaliland ee dibku soo gaaray noo ma waqooyi dhan baan ka hadlayaa dibku soo gaaray waa noo ma dibku soo gaaray waa noo ma wariyaal erayso suuroole iyee dibku soo gaaray iyee anigu hadda aniga adigaana kala saaris aniga adiga isku lifaaqan baan ka hadlayaa laakiin aan isku lifaaqan ka hadlayaa isku lifaaqan ka hadlayaa waraniga ku soo dhex dhuuman nin daaro waa tii nin daaro aan baan quraad lahayn daaro aan baan quraad lahayn saaxib tii markii hore markii hore waxa salaaxayay dibku soo gaaray waa noo ma magaalada dibti oo ay deeshek iyee aniga dib aniga marka dib hadda dib uu soo gaaro laba horta iyee sheeg laan waxaan daawanayaa 900 qof ayaan daawanayaa magaalada daaro dego oo xabad lagu riday deesha xabad lagu riday dama diyaarad dir oo saysay aniga sheeg dadkii leeyni xamar lagu leeyni dadkooda leeyni maxay ahaayeen ee wadaadadii ma xamar laga daa xamar laga daa anigu waa gooyay meel ka hadlayna waa gooyay hadda xamar lagu caysa aniga xamar maalinka 300 baa ku dhintay oo angaraayo u dhintaan eeg haye laakiin rewoqayga ka hadlaynin ee ka bixin rewoqay si gooni ayaa loo leeyay isaaq de beesha leeyay imidaba jidan way hayda isaaqo adiga waxa midaba jidan tahay maya maya hadaba jadbana bidgeliyo saaxib jan la yaraa waatay maya waatri saaxibna bidgeliyo de hada de marka nin carar yaatay fikrad baan ku sheegiya de maxaan carraa bal dadka wajigaaga bal tus wajigaaga tusba wajigaaga shuruudiga dhigtay
Soomaalinayna rabaan calanka buluuga rabaan qabiil ma rabno adeerba annagu ma rabno dubaanta magaalada ugu weyn u degaa waxa weeye walaascaanood laascaanood adaa ka yimi aanada Soomaaliland baa taagan ciidanka Soomaaliland baa jooga adiga yaadirada iyo daroodka sheegaysan tahay soo raac oo soo hubay kuno kale anaga isu weynay okay dad ma dagaal baad wax ku raadinaysaa dagaal ha dagaal ma ku raadinaysaa wallahi dagaal iyo xabad iyo qori caaradi baan wax ku raadinay hadaba inuu ka daba dagaal waxba laga dhigin bariga saddex maran aniga maxay kale aduun aniga maxay kale saaxib aniga ma aduun kale ilaah aniga waxaan wali Soomaali aniga Soomaali lama la jeeyo iyo xabad Soomaali la wada mid kale dhalin dhalinyaro waa tii soo daa fiican baan Soomaali sabroono ma dhalisa okay dulbahantana ma rabo warsin gelina ma rabo midibaanka degana maro isaaq oo dhan gudihiisa ma rabo waa jeegaanta waxa meesha haysta laba riir bay isku wariyeen okay okay waye waxa tiisan su'aal baan ku wadiyay waa su'aasha ku wadiyay deega jawaab waa guntii deega gabadhii dhubaanta magaalada Soomaaliya oo duwa magaalada maxaa dhubaanta magaalada deega Soomaaliya deegu yahay oo duwa magaalada balse wala saanood wala saanood Soomaa ha waa ku qirsanahay ana ka tariyay saaxib ana ka tariyay saaxib waka eeg dhageyso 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 hawo ka saaxib weli amna ma arag den laabta aan qaraade magalada dadku qaraanay inna yaraba tahay isoo socsaa endada kale inta soo qabanayna reer machinada kale inta soo qabanaya maanta ma jidhay aniga den soo daawada machinada kale aniga den soo daayo isba daawada maanta ee horti wan karaa ligilinaya heerka daarood khayre miskiinka waxaan u gareen oo niyo dadka miskiina taariikh ma yagaano oo karaa ligilinayna arma jidhow ninka la keenay dowey wadin hadna keenay in kala weyn oo idin hadla balkeyaan kee su'aashan weydiiyey waxaad magaalada ugu weyn dhubaanta degaa oo duwan magaalada wuxuu wala saxaano aan gur maarta den laa sadda ku qaraacay ma isu lahaa maarka buwada dad iska maraykanka meelaha iska joog meelaha ka mucaaray Soomaaliland ma jirto Soomaaliland ma jirto Soomaali weyn bar habna maraykanka saa maraykanka maraykanka aru adaban dhulkiyan haysto dhulka adan haysto dhulki leeyahay maaniga ana maxay Soomaalidu waxa ku maamada dameer saarantay duusay Soomaali maxay ka taraysa dameer saarantay duusay Soomaali ka taraysa daas ka duuso in la saarana be okay reer majido mid kaan daraba to reer majide way kan okay ni ciyaalki majido ciyaalki majido ardi kaagan wad yarte onni kaari waxa lagu dhimi dhaadey liga saga sabar ciyaal ku deeku daamiya araga way marabaad anagu ciyaal ka muunada ay wadi doon isii marabaan ciyaal ka dareeyay way maraa waa ciyaal kinay yarro kow ruux leef jacayl Allah haya ciyaal leef jacayl nin kala weyn baan rabaa nin kala weyn daarood maanta la doodo ah nin kan baa dhubaanta ah okay nin kama soo qabanayo dhubaanta okay nin kama soo qabanayo dhubaanta kan kan inta soo qabanayna isaguna nin weyn ma kale isaguna waa yar ka weeyay inta dhashay 97 iyo 98 iyo meel aad dhashay ni Facebook oo waa saaysta Facebook oo waa saaysta 97 iyo 98 iyo 94 iyo waa saaysta waa saaysta Facebook waan tan waxaan qabanaa otro meel rag oo weyn gaana ka doodan to malahaya ta soo qabtay kaagere khaliif sito kaagere khaliif sito saan dad soo qabtay meel baqla meel arab waa ku soo qabtay imi kaabta marada qabaadu salaam allah salaam aleekum bur allah faaq salaata markii salaam isid wajigaa dadka saa wajigu waa kan waka soo dhow saanta ka qaadaa sunna soo dhow waa tii soo qabo anaani dhubaanta ay soo qabatay soomaa naam ana waxaan soo qabtay inaan nin gabadha anahay halka meega qirtay aan soo qabtay
دودنا وافسينا يا وين ودو الناس يشرب يا كرامة كل شيء وين وين ودودين أوكي سؤال صحيح يا كان يلا ولار يا كيرا إنك هلا هاليد ولار لحظة أنا ببعتك ما هالين برنامج كي يقولون برنامج شو ببعتك كي هاللي مو هاي وحنا شو هاللي أولا هذا كده كيرين يا عاي يوم كان سفان هذا مر كان ما كنت هاجر سنتين إن دود كوسون نقولنا إن ببعتك واس كوسون نقولنا ببعتك يا إسحاق دو دولنا سيدني كان يرينا يا خلت قد الكوريين إنك دولنا هذا ذي اللي سحب الكوريين أنا سحب إنك دولنا أرد صاحب نرد أنا واحد كل يسوع سؤال وين بجت الله واحد تري الله سبحانه أنا كريو ها فانت رسول الله أنا كل سوكن تري الله سبحانه أنا كل سوكن تري كور أتك كور واحد كور واحد يرد له هذا ماس لا سبحانه دين رسول الله أنا هاي ستة وان أوجا هاي وكل وانا عامسين هاي دقف قصة الصومالية وعامسين ما فانت صح أرد محوك مسيه مسيه دان ميدبا ودوي دنا الاسكوليه هورتو والله ولا قبسانيه لكن و خوغا دورتو حديد ما كان اسكوليه دغيست اسكوليه دغيست نينكا وحويلي وني دوبانتا انين نبر جلاوان هي لبن نوت ميل ودغانو اه بس كنو قانا هورتو لو رن كدبانتا ليرا انو ما هيته قف كلو ما تدبانتا برانا يو دوبانتا يا برجل عادي بس كيقانا انينكا ما تسان دون دغيست سوري ندق يا خرايبه ابتي دغيست مامي يس و اسا غوتشر ان باغا تاجا لو غلي ما انت وين دولين ابتي اوكي اوكي عبد المعان نيو تشاتس فيها نيو سيكري سلام فيها تشاتس فيها من بعض السبيرة سانت بلا هيلا هيك تشاتس دو دور من دفاي سوية سانت سانت نيو فيه اللي تشاتس فيها من بلاك سوية نيو قصة بو قارية قصة بو هنا نقار سيوي قصة فرمد مالي مغلية تلو سبحانك يا عليم هل كدد بحاجة كليين قار عقدد بقبتا قار حليين لبانتا أكون نقون ماي يكا يوتالات يكا يوتالات وحنو كاعد ليناهم إنك وحنو كاعد ليناهم دودين وحويهم يعني سومال للان دمر كوران وحكران كاعد ليبه بالأرنكا تري حوق مسيح بالكاعد ماي أنيك أرنكا أصو قلوة كارا هل يا صاحب هاي كاوصو قشاد بكاعد راه أنا كارلوس أقول أنا فنان مي فنان ما تاجر مي هي وحكم الشيء أقول ما فهمت لكن ضنت أمش وسوق قال إنا كارل أروح بدن أرد سومال لما ضد ولا ضيا وأنا دول ولا لأن هاي وأدد أول دقنو هاي ما فهمت هاي يعني أدي عن دال دال إسكت طوري وأمش دو سومال إنا إسكت طورس لكن ما أنت وقولي سومالي تيساق يا حد قبل بنت ولا دقنو نمك لي هذا قد بيسي يا عيسى ودقنا يا عيسى قرم فانت صح ان اورت نيو دغال اورت سومالا اورت ميد ايدا كخلدن هي ان خليجي بربركي سومااليا waxay tilawaan la laywaan la gumaysto wan dad diyaaradan rushay wala ba dhacdo ba liyaada moogta good ان ماشي liyaal taas baad ka cawsan walaad ma hay hay walaad ma rabtaan صح هذا ماشي لهذا عين قول كعين بو هو اللي وحو كتر سنيا ماشي لهذا تقدر وقول تقدر بوستقا سمح؟ ها وحالو بويرا لغولا يا ما وقت ادو لابد كوين طبان كواد اوغيد لابد كوين كويتون كو اوغيد 2012 كو اوغيد وحي كدع واد اوغيد دقال مر مناتر هذا هذا اساقتين نوض بار منا شعب الليسان بي ام با لغو ريدا بوهل بوهل لما عسكر با جوكتو ميتو بي ام با ديگن ما دولت كلا ديگن ما الشباب با كو جوكتو مركا بي ام كي هوبيا كو قرا عسيد ها اي مايا دقال وكسو عارفتي وو دقال وكسو عارفتي سومالان مردسان إساء قرا مردسان سومالان دولبان تحكو وحو كرسي تلاد وحو كلها صح وصو دقال لبا صح وصو هيلي ما انا دولكو دقنا ما انت سول يسناك اد بي ام يهوميا كو قرا عالم حق با مستاسمس وخلط اوكي ميغا دغتي ميغا دغتي ميغا انا ان كاغا جوابو هادلاداد اوكي اوكي ان وان كلو هادليا سي علمي سمان كلو هادليا انا دكا سي علمي سنه ولو هادلا مره مره دكا سيرادا انا سيرادا كو تاكا ندس كدغي دغور كي سيرادا كوندغ ماي ماي اك وعاد هادليا سي علمي سمان انو هادلينا متقانا باكستان هندي متقانا نعم اسكو دال بها سوما سفيان وين مدوبين اسكو دلوي باكستاني هندي دتا كليرا صح دول باي سكوايستا
ايه لوكا اسكواش تبع الكاشمير ماما قشوا ايه ماما قشوا ايه ما والله افكاوي ايه كاشمير دد كل كان جوه وين غران ايام قف في تاريخ غران ايام وغران ايام كاشمير بس كل ايام مالين كستا وين اسكواشتان وانا لا سعانه دخل دي كاشمير صح عالمك عالمك مو اورن دد كل كان دغن اما هو هندوس اما هو باكستاني دا سو يمك انا ما اورن لا دد كل كان دغن ما دبات دون مورن يد انا لو كان قاد لي ايه dulka dulka gaalaya dulka eeg dadku ma guure dulka ma guure inta ga guure soma sax dulku waligi dama guuriyo dulku da waanay sifaan aan kumar kasta hindiya iyo pakistan waxay u garna qaan waxa jiraan heshiisa gobolkaana khilaaf ka jira ku heshiisa dadka dagaalka dhibaatooyinka daga daayay sifaan horta ma meeshan ka laye waxa weeye waa dulkaas aan ka laye isku haystaan somaliland iyo somalia ta isku haystaan in somaliland hadaan leeyahay somaliland wax jirta ma aha adiga ku dhaado taariikhdi ay weeyashaa lahaayeen daraawish lahaayeen baad meel ka dhacaysaa soma sifaan qofkii ilaani kii raasii meelan ma jirtay dhubaanta wax weeye waa nin anu aan de taariikhda dhubaanta lahaayeen daraawishta ingiriiska deela dagaalameen ingiriiska deekiciyeen sharaf iyo karaam aanu hayaa taariikhda ku qoray dhisbiga dadku baraniga soma sifaan tan kale aanu maanne somaliland aanu maanno iyo dhulka isku haystaan meesha triboen meesha triisheeg waxa la ilaa buud buud leen weeyo anu buuhole dhow jirbaan tii buuhole en buuhole heegale lander anu meesha dhawaan gaari adu ma gaarin bal ka yaa ma inta waa maray saad okay buuhole marka soo noqday ka daa heegale buuhole marka soo noqday buuhole tuu Soomaali heegale jeesa waba had ku yeelay buuhole dadkii joogay Soomaali la qaar Soomaali la ma taagirsiin ayaa qaar buuhole ma taagirsiin waxaana buuhole ma ka taagin qaarna aragti Soomaali istaano daanaga Soomaaliya deega taagan oo aan waswaar si fiican aanu yahay waxaan ku soo arkay calaamada Ethiopia oo deega taagan oo dhabta ilaac marka dhubaanto marka idinka basraa oo gacmaha des qabsado ama Soomaaliya ku biira Soomaa ama Soomaaliland ku biira ama Debuland ku biira oo waxaan qorna hadaan yar ku yirto feeda okay marka mar barbaro qaraa baa kan qorna niyo Soomaali u jeemay bisto okay ma dhamaysay taamo sidaa sharafta leen baalka dadku la suugeeyaan kulsoon hadal ka soo gudoomiye horta waxa tuuta waxa ahayd xilligi moogtay burburka Soomaaliya waxa state state ki baad siilaan waxa la wadiyay madaxweyni Soomaaliland ee hadda ka digay ya waxa la wadiyay madaxweynuhu waxa Soomaaliya uga cararsan baa leen moogtay siilaan waxa uga cararsan Soomaaliya leen moogtay waa aydaydki suuri oo wiraad ku leedihiin biyuur xildhibaanaad ku leedihiin biyuur saraakiisha ciidamada ugu sareysa ku leedihiin biyuur wokta wala wariisinay suud baadi ninki ila wa maalu yirso wokta hadalkaas suud baadi baadi lunta ninki maalaale wa maama Soomaaliyeed saxo wa maama Soomaaliyeed en onno ma tiraan bil kuwaas horta in aanu dhahanada aad micniye aad ku soo qaadaan xaglad toosiye ya in xabsade ninki ila cala khalifka layd ya demokta dad micniye ninka du shaqeysanayo oo moqta daaniga qofka wax xilka haayo daaniga birsi ma siinayo kow ha birsi birsi ma siinayo ima siinayo macnaheeda dhari ma gadayo caafimaad ima siinayo magaca gama yaqaan laga yaa oo run baan waan is qasnaayo wixii dantaa shaqada hadii aad maanta burci ku dhigo saaxib aan shaqo ku dhigo ta shaqadaasad walaalka ma taqaan inaad shaqo sidii barta soma waasa war adoon mid baad soma mid baad iska xaldan umada inaad ligaado dulbaanta waa fadal lacag shubo dulbaanta fadal lacag soma aniga dulbaanta dinina lacag uma shubo karo waati dulka ma guurayaati laakin dadka guuray dadka xaq u guurayaan tamaasha doonka wadanka dulka ma guuray wadanka kula anuu miimada ka hadlayo dulka una abta dulkan ka hadlaye laakin dadku way guuri karaan Soomaali maarka barci ay hargeysa degan laakin miga arkay 2018 oo kasoo baxay ba way dhici kartaa adiga horta dhigayso saaxiibow gacaliyo horta isfaan ku waqali isfaan ku aad buuxa hadalka ii qodobay saantisan ku jawaabo brotherkay oo ku qodobaynaya oo ku qodobay dadku guuri maayo dadku leeyihiin kow oo dinne guriska ma guurayo ma fahantay maanta dadku waxa ka guuray argaysatig
دوي سيبا كوكو يراد كانسا هذا كل ايتوب يدك سيبا كوكو يراد كانسا مدك يدي عيدا ما وكل انتي ودحالك اوغي وكو صور انت وودي دي دي معنى مالك مالك ويلا يعني ارقا ما قادي كرو محارب تاوي محارب تاوي وحدا نقول تشرتو بارم انا ترى هذا بعد تكتيد هذا مش لاسعانو تكتيد ترى هذا حالة دقالون دي سومالي سومالي تشوكت لاسعان دوايو سومالي لا دقالون تدوايو لاسعانو دقالون لقشرة حد سومالي حتى سومال لهم بود قال قلت له عيد الله دجال ما ينوض جرايس أول هذا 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 ديسكيز طويل ده بوتيلام الله دجال ما سميع ها بوتيلام بولد شو كتم بوع عمي شو كتم حد شو كتم حاجات شو كتم بوتيلام الله دجال ما سميع عيدك عيدك سومال لهم ماشي على قدر عيدك بوتيلام قص كويس واقع عيدك سومال لهم ماشي شو وقت ما جرايس ما أنت لو تلوت أنت يا ريت عيدك بوتيلام ها وحاجي ويقدمي وان أوكي تقرأ ما تقرأ نعم نسي سلطان تسي والله يبقى تو واحد دو واحد يرك انت قربات قربات كل شيء ان ما يقدوم يا وي ودك جوا كاغا دمي ودك جوا كاغا دمي اوكي ولالكي اوكي ولالكي دمان كو سو قاتو افرتيني دا كدا واجسي واحد كدا واجسي نينك لو على خليف قلين حقله توسيه حق نو عاصو شرف له ورغد باند دو شرف تبدان لا سانو قال مسني ان واحد جرا جرادات جراد وينو مره سار جيسد انو سو دويو مارتو سي غاند لو سو دويو با دو دريب او ديرا لا سعاو aye dow gelal okay adinka dubanta adinku wax leegaysaan ku haysa ku jiro madaygaysaan kan isaa ku jira kan isaa qol aqsiinaya kan isaa qol aqsiinaya how many ba ku jira dubulani suqaal how many ba dubulani ku jira dubanta wakaga ciyo isoo timse dubulani ba taagarsan tahay timse dubulani ba dad taagarsan tahay waxaanu soo milaanti abdalka yar lahayd aan taariikhaadi ku qorayo history ga tarama ku qor iskuulada lagu dhiga ciyaal yar iyaa ka yaraa dadban jirada anigu dhuga ee historyga ina dhulkan waadul loo caasu kala wadul saasu kala wadul leeyay iyo taariikh saasu kala wadul taso maray ragnu caasa dal dagaalamay ee ingiriiska weyna kiciyeen wadraagush sifaan bulan taariikhada deynta ma kuwaysa de bulan inta ma qoran de bulan ee historyga taariikhada daaruda disuuga ma lagu dhiga umay aan Soomaaliya dad Soomaaliyeed oo Soomaali weyn waxba kama lagama dhigo laga dadayay ee farmaaca aad ka farmaaca wadaarowada oo dhulada dadarowada oo diban taageerayay barta aad arriga barta aad xariga ka tuuranaysi taga tuuro Soomaaliland oo Soomaaliland hadii aad nabad ku tuurin Soomaaliland oo aaminsanay Soomaaliland oo aaminsanay Soomaaliland oo Soomaaliland oo aaminsanay wadada Soomaaliland aaminsantay inaad ay Soomaaliland aaminsantay aniga kula hadlay xuduntay maanta argaysi u dhaxaysantay ma fahantay ya ma sha Allah way Soomaaliland ama sidan ku siinay dawladdu wuxuu wadaa ka soo horjeeyay anuu waxaan jecelay dalka in dastuurka dib loo furo ala khalifa galeen iyo isheg iyo fasax al waraabe in ay joogan baarlin anuu jarmalkaan deganay baarlin ba weeyba deganay laakiin nasiib xumo ma kama qalan hadaan joogila si fiican oo dashaflan ugu tagi halkaas gudoomiye su'aal ba qaba horta soo dawro su'aal ba qaba su'aasha saytay ugu jawaab saytay ugu jawaab yaan gabashan aan wal ma gabo Okay. Waxaan ku sheegaa saaxib, horta waxba isku darsanay. Waxay waad sheeg, waxa tiraa dhulkan ana digo ana leba tiraada. Waan leeyahayna waa leey gado guracaniya. Soomaaliland oo kula dhistay. Saxwaan. Okay. Isbitaalka ku yaal meesha la burco. Ya. Yes, waddankan ana leba leedahay. Aqliyan xisaabtan. Ku sii celi. Waxa isbitaalka ku yaal. Waxa ku sii celi siyaan aadiga ka jawaabo. Dhageyso. Puntland ka kaalay. Waa Soomaaliland. Waa naga daa Soomaaliland ka dhaxayna ka hadalno. oo gowlada uqoy ka hadlanaa okay gowlada uqoy meesha burco ya habar jecel aad digto walow habar yoonis baad digto ha ma fahantay baantay waad digaa or ma fahantay mid baa kula isbitaalka ku yaala meesha burco iskoolka ku yaala meesha burco ku yaalo wax kasto oo burco ku yaalo meel caafimaad ha ahaato wax kasta ha ahaato meel umisaad asaadku miyaalo way sababta u leedahay laas aanood ana haysto waxana qoomaan laamiga uma dhistid ko iskoolada uma dhistid waa labo caafimaadada uma dhistid waa saddex wadooyinka uu hagaajimaysaa waa afar ma sha Allah in kaadi gelisay timirta noocay ku fiicnaa meesha waa bani lawsa wala xasuus sabay hay degayso maxaa ku taageera maanta wiilkeere 12 jirka maanta iskoolka markoo soo dhameeyay laas aanood ما إن برع أو دمعني لاس أنا لو أقول برع أنا وأقول صح ما صح إنه هرجس هالك هرجس وين تحمس وقلا عايز هاين
وينو بدي إنه برع هو إنه برع اللي لا تحان برع تقول سا دم أقول ما حقنا مع صاحب أوكي ويا أتفرج إن ويل كلاس عارض ويل كلاس عارض كحن مستخو يلا لاس عارض كوم مشو إن لوقا هذا برع ده حق مع أوكي وساعتي وما كانت شو وقت أوكي برع يمشي قال لي بو اللي كي ما دو أوج بكسف أوج واتقنا ده أوج ها أوج بلامي كسف فولا ها أوج بلامي كسف فولا يعني أوج بكسف فولا أنا بكسف فولا إيش أوكي سناك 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 لامي وكريستي برع يو بوه انت سكوت شرام وارد سناك لامي وبري لامي وكريست هاي برع محل يعني بوه لامي كريست ويدو والله والله هيك شو هذا مره هي أفكر والله ي إن إن كنت شو هذا واقص والله هي جوابته جوابته وتم كي كنت شو تبى تعرف إما كان سهاش دبا إما كان سهاش دبا دهسين مرس جاره والله جوابته أنا جواب ده أبتي ما وعي إيه وعي أبتي مجهد اللي راس عروت لاس عروت أما لاس كله لاس كني كغرنا يا غرنا يا إني يرو ملاس كعري يا دم غرنا يا لاس كم جاود تاريخ هذا لاس عروت لاس عروت أوكي جو أيه لاس عروت دولة سيلانية كور بيا نام ب إلقاع بتشري نام بها يصير هذا واقع بيا نام بها مو ميت دام يقول قصص أيه إيه مكنا إلى دينا لعبتين مح مح بيا عادي حريدة حريدة لعبتين حريدة وحكاكنا جينا وحكاكنا جينا دولة سيلانية كور سيا سيا الحمد لله سي عبد الحمد لله يلا دوله دي سوماليا ما كدغتاي سي الحمد لله وخي عادي تو نقرنو بيي دنان بدا عبد سي عوشا دغ سون جرتي بيي دنان وبلد واليه سوماليا لا يدي ودي سيايه تلك دماده ودا كدغ لا ميغان ميغان ما سو هاري ودا تيير غابا تي سو هاد لا ميغ ودا تيير غابا يادس هو ما دي ردا دستاي مس شعب عبد شعب عبد شعب شعب عبد عامسنا شعب عبد yaro sugaabti sanan ugu aaminsanay baan ku sheegay marka aan u jawaabtay aan kaaga jawaabo ama ku qara ama ku qarin aday ku taala soomaade okay laakiin dadka ayna dhageysanay laakiin dadka ayna dhageysanaya keno keno ruu sheegay dad maqla doona soomaa laamiga ciirgaabali sax wadada ciirgaabali Soomaaliland dowlad baawr badan ma awood baa ziyad baradisi way ziyad barade oo afrika ugu xog weynaa baadisi way soomaa aya laami la kamaraatiyo wa kun iyo 500 hoddo kilometer dawaadu ma sawa sax okay marka ma xisimaysa adigu aqligaagu abtu xisimaya bu hoodle iyo xisimaysa iyo Senek masina Senek iyo bu hoodle masina Senek waa gobol weyn waa gobol ka mid ah gobolada ugu waaweyn Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya shacabki waa dhisan shalay jiro wakiil arriyay dhis gaameeyaha la arriyay odaga xirsagaabe إما قدرني تقول شراء كل عريجي صندت يبع ولا لا يلعب كرد ولا لامي الديزاينا إيه بعد سومال لا ندرك شو جاه الجيسة لعب كرد يندرها ضر أبت هذا وقتي أرد الشجيس سوما تمر كه هذا الله يداي إما قدرني سال لامي كده إن لاس عانو دي بو هاله أما تقول عليه بو هاله لبنان طلع من هنا سام نفع مايا بعد ما بحريسين لا أنا كنت سينا ما أنا لا أقوم بحريسين والله يابت لا أقل ينسيه والله أنا رح أربع عنا ويبنى أبشر شرابنا عادي ما بتجيني وجد بعض عادي بس بنقارنا أنت وراد الشراب العقل أنا كبحنا قصا إن بو هذا قصا يو لا سعنا قصا والله إتما كبدني بلاي تلا لا أقطع طرقة عنايان بقولايان لبعته قاردين ديني قصا وتو وسكت كده دبان تو أتلا دوني ودول بندسناين أندسنا لهم جا أندسنا وسكت كابت أبتدين كيني بند دومنين أنا مسوي دومنا يدوم دومنا وانا هاي عرفتي والله اوكي السؤال بكون السؤال حالي دين تمرك بلاس بالقرية يلا قبل لعبة صح وحكتنا السؤال وحنا جو قاتلين ما تكتم ماشي لعبة والله ما تكتم ما تري لو لايم عند الساعة وحسيو صدره هذا قري ليف كوقة تموي وما إما قريب صار إما قريب سارك ورأدر ما فهمتي خطك خير وقوي خليفة وصيفي عندك وما غلبوا سعي والخطك خير وقوي أوكي بدأ كل شيء أرتك ورالك كنعس كا يكفريد كا يضغن كا أنت والله وطاي معني دوا معني نينكو بدري مايو نينكو بدري مايو سنك هاي وربك لما قوي إذا جيسو نينكو بدري مايو ورالك هذا نينكو بدري مايو ما أنت ضايع هذا وكان أجلس برع لي بدري ما أنت برع لي نكنا لقوا بدنا عدنا دمية ليان يعني يبين بدل مسجد واش صوتها ولا كاي موضوع دي جاي موضوع هي ما فهمت اوكي ما حد دي اد ودن كان دن اد
كودد او اد رمركي سربتيد او اد تعيش ادويلك قف كان سي هورجيستو ساعة هلكا كتوغو ودن كان قف كست ادويلك قف دن اوضو وقرانا ياد دن نوين دن سوايا قانا وادي دي سما سام يعني مارك عايز مرة هورج عليا إسلايسي يرد البانتي قبل البانتي كمان هورج على مارك إسلايسو دين آكيا مارك أم بالله حسوس طبعا سرنا بوه الله كو ماذا تجين ماذا أنا سكول بكورسيا ماذا أنا أستار وحاس كورسيا العاج سكول صدر صدا العاج صدر ما ماذا أنا نفع إبا أوكي ما فهمتي لاس عنو ديو بوه إن كبا وين أنت لاس عنو ديو بوه كبا وين أنت مزنت هم تلو لاس عنو ديو بوه كبا وين هذا مزنت لا سعنا دي بول لساحي وال وقبل يعني دق ما وكل عركة. أوكي دبا دبا لا سعنا تما عبك غفر. Right now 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 تما عبك غفر لا سعنا. أدو أدو يتها قبض ده بس ما قصبر والله والله بالله تما عبك غفر. لا سعنا طي دولتي ما كده. تما عاد اللي لا سعنا دي نفرزت. كمان ما كده ده تلاقي فرقت. أيه. وأول واحد قرأ تاريخ إيه ما كده ده بعثنا ده ما هو كم سوكوني جوجل عندك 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 جيني ده يوتيوب. أنت كان ديت صي، شامعات، أنت لك يقول ري كفر وانك وسمال، خوف يقول ري بيكو كني بيت نظيفة يدك عبان كوسا ري ري كهو قد وانك وسمال، قل له أنا كان ديت سماي أنت كمل، سمال الحكومة ما واحد بحسي لما شيء واحد سبح لما يلا هذا، واحد ما أنت وحال جيا بقى هنا كوكا بقى هنا كوكا بقى، هنا كوكا بقى، هنا كوكا بقى، هنا كوكا بقى، هنا اوكي واحد طمانك واحد قبطي واحد قبطي وكما نقرق عدش ولا قرا واحد قبطي واحد قبطي الحمد لله رب العالمين ودر بقى قبط واحد واحد قبلنا يا ان كو حسوسيو اني تاس وانا غير ما كنت وان اسكت وا دداله يا وانا سنين يا اوغلاي وان اوغلاي غلي ان كو سي دراي سومالي لان سومالي اسا وحو دواخرد سومالي اسا وحو دواخرد ايمي كان دستور ديبا لو فريا على خليفه غليريو وحودا يو فيصل الورابيه ودا لو عصاري arrinkaas adabti masuul weyn saadi dastuurka dib loo furo oo sidii cusbi in ka reebki ya taale dal dal laga daayo oo dalka gowsinaano maala qaadanaysa wareeg okay okay orti saddex gobol ee maanta ka taagantahay leeyahay dibcnihii Soomaaliland haddii ma ogtahay saddexda gobol ay gacanta sa ugu dhigto ama xuduudka xuduudka gacanta ugu dhigto waa hagaagsa hadii ay mid noqoto adii hargeysa iyo laascaanood iyo buuhoole iyo sanaag inta was si loo maamulayo isku si loogu moogtay loogu dhaqmayo isku si wax loogu qabanayo isku si moogtay dawladda uga talinayso ma waxa gudidaya laakiin inta qofina ku dhalinyaray inta madax tibayno hay dhalinyartibayno dalkan Soomaaliland u dhashayno hay in ama aanu kala dabiil lahaalo laakiin miimadu waxa weeye in isku fikir ahaano dabiilka kaal dabiilka tahay in magacaale khaliif galeen iyo arrigaasi loo wado dastuurka dib loo furayo waxa kuna ka hadlay TV-da ku baa Soomaa Khatuma waxay tiri Khatuma waxay tiri hadii dastuurka dib loo furo oo dulkan noqdo dul loo dhalay anagu wax sabar ogolay anagu waxaan leeyahay alxamdulillaah waxaan jecel dastuurka abti in dib loo furo in wada hadal deey ku dhameysano waxaan inay aab jigibaynahay dadka dadka des ku jecel way naka waxa laga yaabaa adigu ninka daarood tii wax ku tagaysa daarood mid ku tagaysa ee ina ku dagan yi ka kaalay anti jigu dagan yi nin iyo dagan yi da boosaaso ana hagaan degay 10 km baan ku jiraa 10 km baan ku jiraa inaan yaab tigi bayno inaan leeshino aan goriga dhigno oo cadiifadan ya dadkan lacagta deen u soo qaanaya deen u fangareenaya daab iska deenaba qurux badan kale ma ku yari oo qurux badan ta qori macni goys aad wiil baa ku jiraa waxaan naabti in galin weynan galin qaadano halo lambar baa soo dhex galay ay soo wacday waa artan leef ku jiray soo wacin saaxib ee horta su'aal baan qabaa saaxib codka ku yarda anoo dan su'aal baan qabaa saaxib soo garaacayaan doodi isku meel baan ku keenay gunjiga gabaabadkii abti maxaad leedahay markaan aan kaga sii degay way soo garaacay markay arkeen ninkaas sharaf tare ee halkaay go dooday ee dooda fiican aan ku doodayno aan walaalanahay aan ismaaq fiican diyaam sinnahay way soo garaaceen kan dhubaantaa kan dhubaantaa war dhubaantii caadiga weey war dhubaantii caadiga dhubaantii sharaf tare ah weey ku subashadii ma aha guud dalanka lagu shuban jiray ma aha war dhubaantii caadiga weey ee sharaf tare ah ee dalkan inta soo xoreeyay ee dalkan dawso dagaalamay ee dalkan halay weey ma aha dhubaantaa lagu subashada ma aha
مرة ميلا بعلى عرما أي مرة سماريا تور عليا مرة بلان أور عليا ما anyway دت كده بانتا لوك اللي دكان أنا قوارض يكون سود وين ها سيكستو أجيلين أنا قوم أجيله هدي أجيلين هدي أجيلين إن نبض يدي نبض بقى أجيلين أنا عمري سوت من سود وين هذا والله هذا الميس كان جنا سكون ما نور أجيله والله آب إسلام يا ميل كستو ده جوتين إن دت كان أولا هذا هرينا يا أولا هذا هو فنان شرف له ونن جيسي أولا هذا awalaad waa ki qaysan ma jirto ama fatafato u dhaca ama barbar u dhaca awalaad aad u qaysan faransiis soomaali oromo arabi english waa u qaysan dema jirada awalaad awalaadin in lagu daba tirsado ma ciyaalka yaray bilaa sharafta awalaadan deen iskiriidan walaal ku qortay horaa loo soo maalin fiican